dalkayno shabaab shacabkiyo bulshada sharta kala dul tago iyo sharaftayadu inay shiiqdo waa laba shay oo siman salaam aleekum seetin waxaan rabaa inaan horta si guud idin salaamo saraakiisha ayaan ka bilaabaya uu ka mid yahay taliyuhu iyo taliyayaasha aan idaahde waxaan rabaa inaan idinku ammaano saraakiilay adinka iyo askartaba shaqada aad haysaan oon ka run sheego sida saxda ah dadku inta badan waxay yiraahdaan qofku markuu wax sheego waxay u arkaan in xoogaa igu sawir iyo waxba laga dhawaajiya laakiin inay daacad tahay waxaad ka garanaysaa shaqadiioo la qabanayo markaad caadi u aragto oo lagu tusaaleeyo lagu yidhaha taasaa la qabtay taasaa la qabtay taasaa la qabtay oo cadeymaheedii wadata oo aad wada ogeydeen helo askar TV ay helo askar TV ay sideed horta ii tihiin miyaydun hagaagsantiin horeyn mahad baan u qiray rabbiga na hanuuniye islaam hufa noo gartay halka nabad nagu kulmiye tixdiya hibadayda iyo inaan hadalkaba ku dhaho hormuud baad noo tihiin anaan hakranaynin haddaba askar TV ay salaan iga hooyo guud hankii qarankaa tihiin idinkaan sheegaya askaray hankii qarankaa tihiin dibka ka hirtaan dalkana qabkana hodan baad ka tihiin halyeeyo ayaa tihiin shaqadan hufaneed wadaan hoggaanka sida u dhigteen sidaad shacabka u hagteen wixii yar halaaba iyo halkii mar qalloocataba sidaad u hagaajiseen ayaan idi heli karay habeenkii maseexdayaal dar artina heeganyaal shabaab wuu hoogayo sirtiisii baad hesheen huq iyo cilbaad badeen wuxuu hagardaamo iyo dhib iyo hawl soo falkiyey ayaad ka hesheen dhaxdo dharaar baad haabateen markii runta laga hadle la maray hilin toosanba cid weli hawsheeda iyo halkii kolba ay mudnayd la yidhi qaba oo hag nisaay waad hagar baxdeen nisaay waad hagar baxdeen dhankayga ma hayn kare tunkaan bilad kuugu hilay waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadaha qaar hadday idinkala cabsanayaan ama dana gaar iyagoo le idinkala wareegsanayaan inay idin yidhaahdaan war shaqo fiican baad qabateen waad mahadsantihiin waxaan rabaa inta toosan baa idin leh waad mahadsantihiin shaqo wanaagsan baadna qabateen biladiinnana qoortaan idiin sura saaka laga bilaabo nisaay waad hagar baxdeen dhankayga ma hayn kare tunkaan bilad kuugu hilay shaqada ma hareer martaan gefkana uma hiilisaan bulshada marka uu dhib helo halaag kama baaqsataan calanka koo laba saddex shaqada ma hareer martaan gefkana uma hiilisaan bulshada marka uu dhib helo halista kama baaqataan hayaayda markay tagtiyo markuu hol caqiiqayana horaad u gashaan darteen intuu qarax soo hugtana midkii nafta soo halliga halkiisaad kula gubtaan haddiinnu ha waarta maxaad qudha noo hurteen calanka koo laba saddex halkiinaad kula gubtaan waxaan ula jeedaa aaway akhyaartii cabdishakuur rashiid aaway raggaygii sabanadaiyo dhashiikaha la dhacay ee nimanka iyagoo qarax la gurguuranaya marka waxaan rabaa inaan dadka u sheegno waxaan qabanayna inay wax factis ah yihiin wuxuu yidhi halkiisaad kula gubtaan haddiinu ha waarta maxaad qudha noo hurteen harkiyo goobaha qabow si uu nabad loogu helo ayaad uga haajirteen inaad harsataan dharaar wuxuu ku leeyahay halyeyga agaasime halyeyga agaasime horkaca nabad sugidanba tub saxan ku hagaajiyo markuu helay ubucda iyo halkii ugu qodob saxnayd ayaan heer gaarnayo sirdoonkiiyo hay-addii haddeer waxba kama qaldana wuxuu yidhi ninkii kiis lagu hele hiyiga ka jeclaa shabaab amaba mar u hiiliye u hayay wax uun fikrada halkiisa lagu qabto taliya mahad baa hakiyey halkiisa lagu qabto taliya mahad baa hakiyey hadduu doono nairobi ha jooga dee sheekada waa la socotaan sama dal kaleba hadduu jooga xitaa bartiisaa laga soo hujuumaya wuxuu yidhi ninkii kiis lagu hele hiyiga ka jeclaa shabaab
أما بمره هيلية وحياي وحوم فكرة ذا هل كيسا لقوا قبطات اللي ما هاد باهكي قال مدوك نينكا هايستايو قال مدوك نينكا هايستايو سرقال كان هقان كايهي نفتي سواحو أهري إنو النباد لقوا هردود أمني استخار هشان علنك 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 كل لابا سدح صوري إنو النباد لقوا هردود أمني استخار هشان آنو تحكران مايو إيه aanood hagran maayo ee u heelinta shacabka iyo siduu hormar ula rabaan tix iyo hadal koobi kari koob labo saddex aanood hagran maayo ee u heelinta shacabka iyo siduu hormar ula rabaan tix iyo hadal koobi kari yaani uu idin heegan yahay inuu idin la shaqeeyo oo galmudug u shaqeeyo oo qaranka Soomaaliya u shaqeeyo ay u diyaarsan yahay ee gabay baan lagu koobi karin de waxaan soo marnaa hadda iyo wax kale tiro badan oo na koobi karin marka intii la qabtay maansa lagu ma koobi karo wuxuu ku leeyahay dhamaantiin heegankiyo intaad horay taagantiin hadaan la ma ahan dhihin inuu hal qof qodax ku mudo marnaba ma haweysto oo shabaab ma haleelaye hoggaamiyayaashiyo hoggaamiyayaashiyo xoolib ma keenayo doqon iyo hawlaad ag naxebe halkii laga wada baqiyo daluun halisa u bareer halkii laga wada baqiyo daluun halisa u bareer hal hayskiinu ka dhiga waa halis ka dhigtaan intaas inaad halista u bareertaan calanka oo labo sadex safari dalka inuu shabaab dalka inuu shabaab shacabkii iyo bulshada sharta kala dul tago iyo sharaftayadu inay sheeqda waa laba shay oo siman waxaa noo siman inaan sharaf la'aan noolaano iyo inaan shabaab la'aan noolaano xagga sharafta sharafteena waa ku dhimanayna sawma shabaab la'aan baan noolaanayna iyo sharaf waxaana dhimanayna dhimasho geeri dhimasho ah oo xaq ah balse sharaf leh ninka ku dhinta furinta iyo ninka halkan cadawga ka difaaca ee shaydaanka iyo sharwadaha soo dhaxgalaya ee dadka ku dhaxdhuumanaya soo qabanaya waa laba nafti hore haddaad qarax ku dhimato iyo haddaad xabad caadi ah ku dhimato iyo hadii adoo sir raadinaya inta gabar ku shir qoosho xafadooda lagu dilo saddexdaba shahiid baa tahay wariya intaas waa inaad ogaataa calanka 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 kow laba saddex hadii erayada qaar wariya oo kale iga soo fakato xogaan shucuurteyda kacsan raali alayaad intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo saaxiibayaal waad mahadsan tihiin shaqo qurux badan aad qabateen waxaan idin dhahayo istustus uma dhahayo inaan been sheegayo uma dhahayo igu sawir uma dhahayo qalbigaan idinka leeyahay waxaan idin leeyahay saaxiibayaal waxaan idin oranayo qalbigaan idinka leeyahay bal waxaad sawirataan askariga meesha qobada ah ee dhadada ah jooga habeenkii maalinkiina xilligii awrta salsalka baadiyaha waxaan xasuustaa iyadoo la yiraahdo dhaansho walaa dhibayey dhaansho walaa dhibay maalintiina waa dhadi habeenkiina waa dhadu aan maqli jiray hadda dhaanshowgu waa ninka shabaabka raadinaya hadda maanta magaalada kaas baa ka amoogta qabowga iyo barafka iyo mukeyfka aad ka baxdaan waxaad tagtaan meel ilaahay xaalkeeda og yahay shabaab baad la dagaashaan habeenkii dhadaad jiifataan maalinkii dhadi baad ku wirwirtaan cunnada waxaa laga yaabaa inay idinka go'do haerokobtara laydinkugu keena laga yaabaa taliyuhu waa ula socdaa ciidamada furinta jooga waa qaacidaas qaabkaas markaan ku shaqaynayno waxaan samaynaa diyaaradahaas mararka qaar ciidamada caawiya waa dareemaysaan marka waa dareemi kartaa culayska intaas leeg waa idinku dheereeyey raalli ahaada waad mahadsan tihiin waxaad mudan tihiin magaalada iyo dalka dhani inuu inta idiin yimaado uu idin yidhaahdo waad mahadsan tihiin nabad sugiday waad mahadsan tihiin inuu idin yidhaahdo ayaad mudan tihiin asalaamu calaykum.